inkastoo xaalad deganaasho saaka laga dareemayo magaalada boosaaso ee gobolka bari oo shalay iskohorimaad kooban oo ku dhex maray ciidanka amniga puntland iyo sidoo kale kuwa b s f haddana taliyaha guud ee ciidanka booliiska puntland genaraal muumin cabdi shire waxa uu sheegay shir jaraa-id o qabtay in shalay wixii ka dhacay saldhigga boosaaso ay kulug lahaayeen ciidanka b s f muumin wuxuu hoosta ka xariiqay in ciidamadan magaalada ay u joogaan qalqalgelin amni isagoo intaasi ku daray inay sharciga la tiigsan doonaan cid walba oo ka hor timaada nabadda iyo xasiloonida ka hanaqaaday magaalada boosaaso ee gobolka bari dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin xiisaddan hadda ka dhex qaraxday ciidanka booliiska puntland iyo sidoo kale ciidanka b s f inay ku lug leedahay dowladda federaalk ah ee soomaaliya oo dhowaan baraha bulshada laga taageero dowladda lagu baahiyey in ciidanka b s f ay kordhiyeen howlgallada ay ka wadaan magaalada boosaaso iyo buuraha galgala sidaa si lamid a dowlada soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay waxay sheegtay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa taageera saaxiibada caalamiga ah oo b s f na ay ka mid tahay ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen buuraha calmadow iyo buuraha galgala taasoo la aaminsan yahay in dowladda federaalka ah ee soomaaliya ay ugu leedahay sidii xiisadda ciidanka booliiska puntland iyo b s f meesheeda uga sii qarxi lahayd dhacdadii sanadkii labada kun iyolabaatankii maalinimo jimco ahayd ka dhacday magaalada garowe kaasi oo keentay inay gooda is-daraan ciidamada b s f iyo sidoo kale ciidamada booliiska puntland ayaa la aaminsan yahay in tani ay daba socoto waana tan keentay in taliyaha booliiska uu sheego inay sharciga la tiigsan doonaan dhinaca kale warqad xalay ka soo baxday taliska b s f ayaa waxaa looga jawaabay eedeymaha jenaraal moumin noqol ka mid wa a warqadan oo wa ay shabeell heshay ayaa sidan u qornayd ciidanka amniga puntlan ee b s f waxay u taagan yihiin sugida amniga la dagaalanka al-shabaab iyo daacish helida xogaha lagu dhibaateyna shacabka soomaaliyeed gaar ahaana kuwareer puntland haddaba waxa ayaan dara ah in taliyaha ciidanka booliiska puntland genaral muumin cabdi shiro uu ku eedeeyey ciidamadan in ay qalqalin amni wadaan sida lawada og yahay dhacdadii i wixii ka dambeeyey madaxweyne deni wuxuu isku dayyay inuu burburiyo ciidamada b s f taasna waa aan ka diidnay haddii lasii deyn waayo yu... afhayeenka ciidanka b s f ee hadda ku xiran magaalada garowe waxaan qaadaynaa tallaabooyin kale oo argosi ah waxaana beegsanaynaa cid walba oo ka e hortimaada nabadda iyo xasiloonida magaalada boosaaso b s f waxay u taagan yihiin la dagaalanka argagixisada sida daacishi al-shabaab ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay taliska b s f oo nuqul ka mida eheesha shabeelle dadka u dhuundaleela arrimaha amniga ayaa aaminsan in xiisadan ay kulug leeyihiin madaxda dowladda federaalk ah ee soomaaliya kuwaas oo doonaya in boosaaso ay ka dhacdo dagaalkii ka dhacay sanadkii labada kun iyo labadii halkaa saacadahaas oo aadan laga filayo in madaxtooyada puntland war rasmi ah ay kasoo saarto xiisada kasoo cusboonaatay magaalada boosaaso ee xarunta ganacsiga puntland abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshil guroub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyodheeraada lagugu soo kordhiye ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan e aad ku maamulan karto lacagtaada